Ethiopia abaar ayaa ku habsatay ka dhalatay El Nino oo ah tii ugu xumayd muddo 10 sano ah qaybo ka mid ah bariga Ethiopiana miraha beeraha kafeega ayaa guuldareystay. Kafeega ayaa ah meel ka mid ah 4 meelood dakhliga wax soo saarka laga dhoofiyo Ethiopia waxaana ku tiirsan 15 milyan oo qof. Saynisyahannada ayaa saadaalinaya in muddada dheer kafeega Ethiopia goobaha laga soo saaro ay yaraan doonaan sababo la xiriira isbeddelka cimilada. toban sano ayaa laga joogaa markii aan beeray geedahan. Sannadihii ugu horreeyey miro badan ayaa ka soo go'ay, balse hadda geeduhu ma dhalaan miro oo way gureen. Waxaan ka ururin jiray 6 ilaa 7 loor oo kafee ah, balse hadda si dhib ah ayaa looga helaa 2 ilaa 4. Mararka qaar 1 loor ayaa ka soo go'a xilli beereed dhan. anigu ma aqaano sababta ay cimiladu isu beddelayso, hase ahaatee dadka cimilada aqoonta u leh ayaa garanaya. Markii aan ilmaha ahaa, halkan duur geedo badan ayay ahaan jirtay, xitaa nooma kala soconayn xilliyada xagaaga iyo jiiraalka, balse sababo la xiriira kororka dadweynaha iyo goynta geedaha ayaa waxaa lumay hawdkii halkan ku yaallay. Buuraha aad halkan ku arkayso duur ayay ahaan jireen, waxaana ku noolaa daanyeero, doofaaro iyo deero, balse hadda waa meel cidlaa. Xataa hadda duurkii ayaa isu beddelay lamadegaan. Waa dhibaato weyn. Halkan ayuu ku dhashay kuna koray. Kafeega aan soo saarno hadda aad ayuu hoos ugu dhacayaa sababtoo ah hadda qorax ayaa jirta, geeduhu ma dhalaan ubax oo way qalalaan. Hadda ka hor qoysku wuu fiicnaa xaalkiisu, waayo beerta waxaa ka bixi jiray digir, balse hadda qoyska wax ku filan kama soo baxaan oo ma quudin karo qoyskayga. Wax walba oo aan sameeyo guuldarro ayay ku dhammaanayaan. haddii ay sidaan ku sii socoto sabool ayaa noqon doonaa, waa sidaan u arko. Haddii ay sidaan wax sii ahaadaanna, ilaah baan baryaynaa inuu sidaan naga bedelo.